deegaanada Puntland ee Soomaaliya ayaa gabi ahaanba maanta laga soo min kadib markii maamulkaasi uu ku dhawaaqay in xaalad deegaanadooda aan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan go'aankaas oo ka duwan midka dawladda dhexe maadaama xaalad Muqdisho laga dhawaaqay inay maalinta tahay maalinta koobaad ee bisha Ramadaan wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdi Wahaab way hareere taagan yihiin qaar ka mid ah culimada garoowey ayaa ku dhawaaqay in aan Puntland laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan isla maantana ay tahay maalinta soddonaad ee bisha Shabcaan wasaaradda diinta ee Puntland iyo culimada ayaa isku raacay in maanta la dhameystirto bisha Shabcaan barina la soomo walow ay Puntland qudheedu ku kala qaybsan tahay bilashada bisha Ramadaan qayb ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay iyaguna inay maanta tahay Ramadaan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya Muqtar Robow Cali Abu Mansuur iyo hay'adda culimada Soomaaliyeed oo kulanka shaacinta goobjoog ah ayaa ku dhawaaqay inay bari tahay maalinta koobaad ee Soonqaad dhinaca kale Sacuudiga ayaa isna goorsii horeysay oo xal ah shaaciyay inay tahay maalinta koobaad ee bisha Ramadaan Puntland ayaa noqonaysa dhulka ugu weyn ee aan laga soomin maanta ee Soomaaliya oo dhan وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطير عيا ديغنا دمانيليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديغ إزغاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا